بسم الله الرحمن الرحيم أفرتي جولاي لبكون صدح يلباتن ساكي أبار شنتي يطبن صبح نمو أي واحدة برواقع يدك مدى دينيلة وحاقليه قوارج تاها أو عاديستيني دباتيها عندك شعبك أه وحي سلو ماليسي أه وغسو تورين واحدة برواقع يدك مدى دينيلة دول بادية أه وكويا لا غوف كويا لا وميل بادية أه وبنان أي سلو ماليسي أه وحي وغسو تورين إلا دور حبو و معمل أه قنتال معمل أه ركت معمل أه كي أسبوعي هورات كواركتين كسو طولان عيدة كهو قلين دقمدا قرس بالي نوعي سي سيدا سوكالاتو أي استعماليين إن أي تليفون يفيلوين كوك عيان معمل كاس قنتال كأي كسو ردين دقمدا داني لقارهان واحدة برواقو هو بيها أو واح تارقدا آن لهين أما واح محالي قنتال كاس واح تارقدا آن لهين أما واح يولا أن كسو علين وكلي وجدد دو ها إني دتك كوغل قلقليان وكل باتيان oo de ay saxaafadu isticmaalaan in magaalada ay ku soo dhaceen hoobiyaal ay maxay ahayd ay qawaarijtu saaka hoobiyaasha soo tuurtay nasiib darro hoobiyaashi ama gantaalkii macmalka ah wuxuu ku dhacay gaar ahaan degmada Waabari xaq waaxda hanti wadaag ayuu ku dhacay wuxuu ku dhacay meel banaan ayaa mid koowaad ku dhacay kii labaadna wuxuu ku dhacay guri dad shacab ah oo qoys Soomaaliyeed muwaadiniin Soomaaliyeed oo shacab ah waxba galabsanin sida horeba qawaarijtu ay dadku dhibaateen jirtay ayaa ee gantaalkii labaad ku dhacay macmalka ahaa wuxuuna dhibaateeyay qasaaraha qoyska soo geysta ah ilaa 5 qof waxa ku dhintay 3 qof aabihii iyo 2 caruur ah sidoo kale waxa ku dhaawacantay 2 kale ee qasaarahaas qoyska soo gaaray inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay u naxariisto dadkii ku dhintay kuwa ku dhaawacmay ilaahay u booga dhayo ciidamada amaanka ayaa ku baxay goobtii ay wax ka soo dhaceen waxaa la gaaray goobtii waxa gacanta lagu soo dhigay qof eedaysan ah la tuunsan ah oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay dadkii dhagartaas soo maleegay ama dhagartaas ku howlanaa inay fuliyaan dadka shacabka agaarsiyaan isagana baaristiisa socota eedaysanahaas sidoo kale to ilaa 3 rokod mirood ama baalooto oo rokodka ay soo tuureen ah oo ay wili aysan soo tuurin ku howlanaa inay soo tuuraan ayaa iyagana goobta loogu tagay haddana ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale amaanka ee amniga caasimadda ku howlan ayaa goobta ku sugan waxa la rajaynayaa in hoobiyaasha kale macmalka rocketka kale macmalka ama gantaal kale macmalka ah la qarxiyo ama laga yare dhibaatada laga ilaaliyo halkaasna ciidanka ku sugan si loo soo maxay ahayd baaris dheeraad ah looga sameeyo dhanka kale kii Garis Baaley baaristiisii waa gabagabo ilaahay idinkiiskan iyo kii Garis Baaleyba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan dadka shacabka ula wadaagi doonaa waxaan rajaynaynaa in eedaysanaha aan gacanta ku hayno iyo inta kale baarista ku soo baxdaba aan cadaaladda horkooni doono oo laga waafajin doono dhibaatada dadka shacabka ah aan waxba galabsan ay gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka jamhuuriyadda gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada garab siiyaan inay garab istaagaan maxaa yeelay qawaarijtu sifo kasta iyo si kasta oo loola dagaalo mar walba waxay isku dayeen inay wax dhagar ah isticmaalaan oo dadka dhibaateeyaan marka ummadu waxaan ka codsanaynaa qofkii arka wax amniga qalqal ku noqon kara inay soo gaarsiiyaan lambarka gaaban ee 991 oo si fudud ciidamada loogu soo gaarsiiyo ama barti kale ciidana ugu dhow ay dadku warbixinada geyn karaan waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku soo bashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees.